kulanti wanaagsan halkan waa Garaa TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn Cabdirashiid Janan oo xabsi guri ku ah magaalada Nairobi iyo Axmed Madoobe oo shaqo halis u degay taliyihii nisa ugu magacaawna gobolka Gedo kadib markay isku fahmi waayeen shuruudo adag oo miiska uu soo saaray Cabdirashiid Janan si magaalada balad xawo ugu wareejiyay Axmed Madoobe al-shabaab ugu badnaa oo tababar loogu soo xiray dalka dibadiisa iyo arintan oo halis xoogan ku noqon karta amniga Soomaaliya Puntland oo weerar culus ku qaaday dawladda Turkiga kuna eedeysan ay ka dambayso duqeymaha ka socda xeebaha deegaanadeeda dawladda Mareykanka oo ku dhawaaqday isbedel lama filaan oo ku yimid dagaalka Iran haddaba muxuu yahay isbedelkan maxaa ka jira in Trump gabi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxay bariga dhexe waxa sidoo kale idin soo gudbin doonaa warbixin xasaas oo ay soo saartay IOM taasi oo ku baaqday in si degdeg ah wax looga qabto kooxaha burcadbadeeda ee si weyn ugu soo laba kaclay biyaha Soomaaliya qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweynaha hadii laga helo ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah waxa ku diyaarisay shirkadda Qoobay Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani Backland Southsea Isli iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda dhamaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay ku diyaarisay waxay leeyihiin dukumeentiyo sax ah waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah adigoo ku heli kara qiimo ku raali geliya Qoobay Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayeen idin soo gudbin doonaa seesho gooreen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilownaa sida xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay dawladda Kenya ayaa cadaadiska ugu xoogana waxay saaraysaa Cabdirashiid Janan taliyaha hay'addan isagu magacaawna gobolka Gedo kaasoo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi isla markaana ka madax adeegaya in maamulka Jubaland uu ku wareejiyo magaalada Balad Xawo iyo ciidamadii u hayay dawladda federaalka ee Soomaaliya xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in cadaadiska la saarayo Cabdirashiid Janan ee Kenya ka imaanaya uu gaaray heer waxba uusan doorin xabsi guri iyadoo dhanka kale dawladda Kenya si weyn u taageeraysa aragtida hogaamiyaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Madoobe oo gabi ahaanba diidan inuu fuliyo shuruudaha miiska uu soo saaray Cabdirashiid Janan oo Axmed Madoobe uu arkay inay yihiin kuwa marnaba aan la fuli karin iyo qorshayaal uu maagan yahay in uu mar kale ku afgambiyo ama uu ku dhabarjibiyo maamulka Jubaland sida xoguhu ay tibaaxayaan kulamo saacadii la soo dhaafay dhaxmaray Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa fashil ku soo dhamaaday kadib markii si rasmi ah la iskugu fahmi waayay qodobada miiska uu soo saaray Cabdirashiid Janan Axmed Madoobena dhankiisu uu keenay waay wax bedela oo Cabdirashiid Janan uu siisanayo inuu ku wareejiyo maamulkiisa magaalada Balad Xawo iyo sidoo kale in ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya uu hayay dhinaca Jubaland uu mariyo shuruudaha ugu waaweyn Cabdirashiid Janan miiska uu soo saaray Axmed Madoobe uu ka madax adeegaya waxa kamid ah in la siiyo kursi xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Jubaland uu ka soo galo baarlamaanka wadanka iyo sidoo kale in kursi wasiir laga siiyo maamulka Jubaland Axmed Madoobe ayaa labadan qodob inaysan isku raaci karin Janan u soo bandhigay waxaana la tilmaamay mid kamid ah inuu u ogol yahay iyada oo ay dooda dhexdhexaadinayaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah kuwaas oo ka soo jeeda dhinaca dawlad goboleedka Jubaland waxa dadka sida dhow ula socda kulamada Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale kala dabqaadistiisu ay muujinayaan in haddii sidaan kulamada ay ku sii socdaan gabi ahaanba qorshaan uu fashilmi doono Axmed Madoobe uu ku guuldareysan doono inuu la wareego ciidamada muddada dheer Janan gacanta uu ku hayay ee mushaaraadka ka qaata dawladda federaalka ee Soomaaliya si kastaba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Jubaland ay diyaarisay system ay sheegtay inay qorsheynayso inay geliso ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya mushaarka ay siinayso ee ku sugan gobolka Gedo si ay ugu biiriso ciidamada daraawiishta maamulkeeda isla markaana ay uga saarto gabi ahaanba liiska ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya filla Soomaaliya dhankeeda waxa la sheegay in dhaqaale fara badan ay ku bixinayso sida Cabdirashiid Janan dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka isla markaana gabi ahaanba loo burburin lahaa wada hadallada u socda isaga iyo Axmed Madoobe inkastoo cadaadisyada saaran Janan awgeed suuragal ay tahay inuu aqbalo inta badan dalabka Axmed Madoobe haddii dhankiisa Axmed Madoobe uu fuliyo qaar kamid ah shuruudaha miiska uu soo saaray Cabdirashiid Janan tagistiisa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa dood culus oo diblomaasiyadeed ay ka dhex abuurtay dawladaha Soomaaliya iyo Kenya maadaama xukuumadda Nairobi diyaaradda helicopter ay uga qaaday magaalada Mandera isla markaana ay ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya taas bedelkeeda mas'uuliyiin ku socdaalayay baasaboorka diblomaasiga ah ee wadanka oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laga soo celiyay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Muqdisho taas oo muujinaysa sida dawladda Kenya ay ugu xadgudbayso madax banaanida iyo midnimada dawladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aysan u xiriirinaynin xiriirka labada wadan iyo ku dhaqanka shuruucda gobolka ka jira in mas'uul ku safraya baasaboorka wadanka loo diido inuu gala dalka Kenya lagana soo celiyo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta
taa beddelkeeda shakhsi xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya kana tirsan ciidamada dowladda diyaarad helicopter looga qaada Mandheera lagana dejiyo Nairobi waxay muujinaysaa xadgudubka sii kordhaya ee dowladda Kenya ay ku hayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. dowladda federaalkana looga fadhiyo inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo looga jawaabayo. qaybihii hore warka Gratifa ayaa daawanaysan. maleeshiyaadka ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa tababar loogu soo xiray dalka dibadiisa, waxaana arrintan ay muujinaysaa in kooxda ay ku jirto diyaargarow dagaal oo xoogan si la mid ah diyaargarowga dagaal ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xiriye ku yaala gudaha dalka Yemen waxay ku tababartay boqolaal dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda kuwaasi oo la baray adeegsiga hubka fudud, samaynta walxaha qarxa iyo isticmaalka asaasiga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida lagu sheegay warbixin cusub oo soo baxday. warbixintan oo ay soo saartay hay'adda Century International ayaa faahfaahin cusub waxay ka bixisay xiriirka military ee sii xoogaysanaya ee u dhaxeeya kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, kaasi oo khubarada qaramada midoobay ay daba socdeen tan iyo 2024. warbixintan waxay sheegaysaa in saraakiil amni oo u kala dhashay Yemen, Soomaaliya iyo dalal kale ay ku qiyaaseen tirada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee Xuutiyiintu ay ku tababartay gudaha dalka Yemen inay u dhaxayso 120 ilaa iyo 200 askari. tababarka ayaa diiradda lagu saaray hubka fudud, samaynta walxaha qarxa ee macmalka ah iyo hababka asaasiga ah ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone-ska. tirada ay soo bandhigtay Century International ayaa ka badan tan ay horay sida rasmiga ah ugu diiwaan geliyeen quburada qaramada midoobay. guddi qubaro ah oo qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa bishii November 2025 waxay sheegeen in 4 koox oo min 30 dagaalamo ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u safreen dalka Yemen si loogu soo tababaro. mid ka mid ah kooxahaasi ayaa Soomaaliya waxay ka baxday bishii October 2024 iyadoo ka sharaacatay dekedda dabiiciga ah ee ku taala inta u dhaxaysa Barawe iyo Homboy ee gobolka Shabeellaha Hoose ka hor inta aysan gaarin magaalada Mukalla ee koonfurta dalka Yemen. dagaalyahanada ayaa kadib waxa loo qaaday deegaan ka baxsan magaalada Xudayda, halkaas oo muddo ku dhow 2 bilood lagu barayay isticmaalka qoryaha, hubka lidka diyaaradaha iyo sidoo kale samaynta qaraxyada macmalka sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen guddiga qaramada midoobay. Century International waxay sheegtay in kooxo kale markii dambe ay tageen dalka Yemen iyadoo oo saraakiil amni iyo ilo gobolka ah ay cilmi baarayaasha u sheegeen inay jiraan 3 kooxood oo kale oo min 33 dagaalamo ah oo ay Al-Shabaab u direen dhinaca dalka Yemen. qorayaasha warbixintan waxay sheegeen in xogta ay ku dhiseen ku dhawaad 100 waraysi oo lala yeeshay saraakiil ciidan, kuwa amni iyo kuwa sirdoon, waxaana sidoo kale la baaray dukumiintiyo, diiwaanada taleefanada, xogta maraakiibta la qabtay, sawirada dayax gacmeedyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maraakiibta. cadeymaha ugu muhiimsan ee warbixintan ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah xog la xiriirta Axmed Cilmi Samatar oo ah nin Soomaali ah oo ciidamada ammaanka Yemen ay ku xiran magaalada Mukalla sanadii 2024. warbixinta ayaa Samatar waxay ku tilmaantay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo door dhexdhexaadin ah ka ciyaarayay xiriirka labada kooxood ee Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Century International ayaa sheegtay in Samatar uu intii uu xirnaa qirtay inuu xiriiriye u ahaa labada dhinac. diiwaanada su'aalo weydiinta ee ay heleen cilmi baarayaasha ayaa waxay muujinayaan in uu bishii June 2024 socdaal ku maray deegaano ay kooxda Al-Shabaab maamusho oo ay ku jiraan Jilib, isaga oo isku dubaridayay dhaqdhaqaaqa dad Yemeni ah oo dukumiintiyada lagu tilmaamay inay ahaayeen marti. warbixintu waxay sheegaysaa in dadkaasi ay ku jiraan 2 injineer oo military ah oo ka tirsan Xuutiyiinta, kuwaasi oo tagay dooxada Jubba si ay xubnaha kooxda Al-Shabaab ugu tababaraan samaynta waxyaabaha qarxa, wax ka beddelka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale dayactirka hubka. diiwaanada su'aalo weydiinta ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in Samatar uu ka qayb galay kulamo looga hadlay dhamaystirka dukumiinti hub iyo sidoo kale xulashada ragga tababarka loo dirayo. ninkan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu halista badan ee xiriirinayay labada dhinac. ugu dambeynna waxaa lagu dhigay gacanta. warbixinta cusub waxay sheegaysaa in mid ka mid ah waxyaabaha kooxda Al-Shabaab ku riixay xiriirka kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay tahay doonista awood ay iskaga difaacaan weerarada dhinaca cirka ah iyo diyaaradaha dagaalka ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa 2024 waxay furtay wadooyin xiriir ah oo ay la yeelanayso kooxda Xuutiyiinta iyadoo doonaysa inay hesho hubka lidka diyaaradaha
iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida ay sheegtay warbixinta hay-addan ay soo saartay. Si kastaba waxaa laga digayaa arrintan in khatar xooggan ay leedahay, waxaana loo soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba in ay si dhaqso uga hortagaan kooxdaasi in ay qorshayaasha loo soo tababaray ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. qaybihii dhexe warka Gratiif ayaa daawanaysan. maamulka Puntland ayaa eedeymo culus kala dul dhacay dowladda Turkiga, waxaana ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan weerarada duqeymaha cirka ah ee ka socda xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waraysi uu siiyey BBC-da waxa uu ku sheegay in Puntland Turkiga ay ku eedeynayso duqeymaha lagu beegsaday doomo iyo sidoo kale shakhsiyaad ku sugnaa xeebaha maamulkaas. waxa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in qayb ay ku leedahay waxa socda amarkeedana lagu fulinayo duqeymaha dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay xeebaha Puntland. wasiir ku-xigeenku ma uusan soo bandhigin cadeymo si madax bannaan u xaqiijinaya cidda fulisay duqeymaha, mana jirto ilaa iyo hadda dowlad amaba ciidan ama xitaa koox gaar ah oo sheegatay mas-uuliyaddaas. eedeynta dowlad goboleedka Puntland waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Turkigu si rasmi ay gebi ahaanba iskaga fogeysay inay ku lug leedahay duqeymaha ka dhacay xeebaha deegaanada waa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo Puntland ay sheegtay in lagu burburiyey doomo sidoo kalena lagu dilay dadkii la socday. Turkigu waxay sheegeen in haba yaraatee aysan arrintaas lug ku lahayn, waxaana arrintan durbe ay muujisay tuun xooggan oo ku aadan cidda duqeymahaas fulinaysa amaba ka dambaysa weeraradan laga fulinayo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland oo bilii lasoo dhaafay ay ku bateen burcadbadeeda afduubanaysa maraakiibta, sidoo kalena la soo aadaysa maraakiibta iyo doomaha laga soo afduubto xeebo ka baxsan ama meelo ka baxsan biyaha Soomaaliya oo Yemen ay ka mid tahay. dhinaca kale, hay-adda caalamiga ah ee badaha ayaa ku baaqday in si degdeg ah wax looga qabto soo laabashada kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya, xilli 6 markab oo ganacsi iyo in ka badan 90 badmaaxe ay gacanta xilligan ku hayaan kooxaha burcadbadeeda ee ka howlgalaya biyaha Soomaaliya. xogayaha guud ee IMO ayaa digniintan wuxuu soo saaray kadib afduubkii markabka shidaal ka qaada ee loo yaqaano Zibo1, kaasi oo 20 Agoosto ay qabsadeen kooxo looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah. xogayaha ayaa sheegay in afduubka markabkan uu ka dhigan yahay markabkii 6aad ee hadda gacanta kooxaha burcadbadeeda ku jira, isagoo dalbaday in si degdeg ah arrintan looga jawaabo. sida ay sheegtay xarunta isku xirka macluumaadka badaha, 6 markab oo ganacsi ayaa weli waxaa lagu hayaa gacanta kooxaha afduub ka geystay. waxay kala yihiin maraakiibtaasi Honor 25, Iswar, Eureka, Asana, Lutuf iyo sidoo kale Zibo1. 2 ka mid ah afduubyadan ayaa dhacay toddobaadkan gudihiisa. markabka xamuulka qaada ee Lutuf ayaa 17 Agoosto waxaa lagu qafaashay meel qiyaastii 4 mayl badeed u jirta xeebta Puntland kadib markii kooxaha hubeysan dusha ay u fuuleen. 3 maalmood kadib 6 nin oo hubeysan ayaa waxay ka soo afduubteen gacan ka cadmeed meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, qiyaastiina 136 mayl badeed bari kaga beegan magaalada la yiraahdo Al-Mukalla ee dalka Yemen. markabka Zibo1 kaasi oo isna la sheegay in dhinaca biyaha Soomaaliya lala soo aaday wuxuu noqonayaa markabkii 6aad. arrintaana waxaa ka soo baxaysa qayladhaan culus iyadoo dalbanaysa hay-addan in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo kooxaha burcadbadeeda wax looga qabanayo. burcadbadeeda ayaa u muuqatay si indhala-aan mar kale ay ugu soo labakaclaynayaan biyaha Soomaaliya, iyadoo afduubka maraakiibtu ay noqdeen kuwo sii siyaadaya, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayladhaan u dirsatay wadamada ka taageera sugidda amniga biyaha Soomaaliya si ay u qaadaan howlgallo ballaaran oo kooxahan looga hortegayo. duqeymaha dhinaca cirka ah ee ka bilowday xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee inta badan maraakiibta lagu soo afduubtay waxa ay noqdeen tallaabada koobaad ee jawaabta ah, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah hadda u sheegatay welina dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin. waxaa dowladda ay ku gaabsatay in baaritaan ay samayn doonto, isla markaana ugu dambeyn ay soo saari doonto jawaabta rasmiga ee ku aadan duqeymahaas, cidda lagu beegsaday, waxyeelada ka dhalatay iyo sababta loo fuliyey intaba. ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa xilligan waxay qorsheynaysaa inay ka fogaato weerar militari oo cusub oo ay ku qaado dowladda Iran, iyadoo taa beddelkeeda xoojinaysa cunaqabataynta dhaqaale iyo cadaadiska dhinaca badda, sida ay sheegayaan ilo Mareykanka ah. xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa dhawaan u sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dal oo xulufo la ah Washington in Mareykanku xilligan uusan fulinaynin weeraro dhinaca militariga ah, isla markaana dhinaca cunaqabataynta uu guuri doono. xogayaha ayaa la sheegay inuu u sheegay xulufada in maamulka madaxweyne Donald Trump uu hadda xoogga saarayo qaabab kale oo cadaadis, gaar ahaan cunaqabataynta cusub ee dhinaca dhaqaalaha iyo xanibaadda dhinaca badaha ah. isbeddelkan ayaa muujinaya in Washington ay doonayso inay yareyso
dagaalka tooska ah ugu yaraan waqtigan iyadoo isku dayeysa in dhaqaale ahaan cadaadis weyn ay saarto dhinaca Tehraan. saraakiil military oo Mareykan ah ayaa warbaahinta Axios waxay u sheegeen in xoghayuhu uu cadeeyay inaan hadda la qorsheynaynin dib ugu noqoshada dagaalo military oo toos ah kuwaas oo la aaminsan yahay in dhaqaale burbur xoogan iyo khasaare uu ka soo gaaray Mareykanka. maamulka Trump sidoo kale wuxuu sare u qaaday cunaqabataynta Iran. wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa isniintii waxay bilowday olole cusub oo ay ugu magac dartay Operation Economic Outcast, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo ilaha dhaqaale ee Tehraan iyo dhinacyada ka caawiya in ay ka dhuumato cunaqabataynta Mareykanka. Washington ayaa tilaabadan ku dartay shirkado, shakhsiyaad iyo maraakiib lala xiriirinayo dowladda Iran. waxaa maraakiibtaas ka mid ah markabka Zibo-1 ee hadda lagu haysto biyaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ballaarisay khatarta cunaqabataynta labaad ee saaran shirkadaha iyo dalalka sii wada ganacsiga dhinaca Tehraan. waxaa isha lagu wada hayaa isbeddelkan xooggan ee ku yimid siyaasaddii dagaal ee Mareykanka ee bariga dhexe iyo duulaamadii tooska ahaa ee lagu qaadayay markii hore dowladda Iran waxay ka bedelaan dagaalka bariga dhexe oo sababay dhaqaale burbur xooggan oo dunida soo wajahay maadaama si toos u xirmay marinka Hormuz. dowladda Iranna waxay la soo baxday istiraatiijiyad dagaal oo aad u xooggan, taasi oo Mareykanka iyo Yuhuudba ay ku guuldareysteen inay ka adkaadaan amaba ay ka guul gaaraan qorshayaashooda. guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. daawad hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan soo gaaro. tani kulanti dambe, amaan Allah.